marka aad iyo aad iyo aad baan u dhaliilaynaa xoolaha la gurayo. Waxaanu leenahay maayir, waxaanu kuu dooranay dalka iyo dadka iyo ummadda iyo magaalada iyo inaad qurxiso. Wax hawlo badan oo kalaa kaaga baahantan, waxaa kaaga baahan dhismaha, waxaa kaaga baxan maxay tahay barnaamijyo kale ood adiguba ogtay baa kaaga wacan. Laakiin xoolahan caruurtaa loogaga saaraa jaamacadaha, iskuullada, 4 bilood iyo 5 bilood intaanu haynaaba marka simisirkoodi soo istaago aanu u iibinna aanu kaga bixinnaa. Dee waxa weeye ishii noo bannaaneed weeye, ishiin haddaad soo awday annagu ma garanayna. Waxaanu ku leenahay hooy maayir, waxaanu ku leenahay cabdi kariin, waxaanu ku leenahay ka noqo arrintaa ka noqo. Markaan gaajooda waxaan u kariya waayo ayaan iyada soo jiitaa. Sayladaan keena haddii 5 layga siisa 5 kun oo 20 layga siisa, dee iyaga ku aamusiya dharigaan ku kariya 10 ka aqale ishiga 5 baan wax karsan, 5 yaan wax karsan oo macaluulu bakhtiyay. Dan yar baanu nahay, kuwaasaanu ku leenahay Ilaahay baanu barinaa. Mar ceebna ma leh, waxa weeye ariga dee waanu ku noolahay. La isku noqdo, dawladdu ha isku noqoto. Waxaanu nahay reer masaakiina, beled baanu dhaqanaa, marba neefaf yar baanu soo iibsanaa. Haddana waqti marka la joogo waanu sii iibinaayo, ama wax hartay dhalaan ama waxa yare maxay eridayrano maxaata waxaasaanu iibinaa, dib baanu isu iibinaa. Masaakiin iyo caruur yaryar iyo dad maata iyo dad cimriya intaba waanu ku quudinaa. Waxaa dhacday in la yidhi beledika looma baxno, magaaladana waa laga saaraya. Annaguna dad dhaqaale adag lahoo wixii ka maarmaya ma nihin. Maxay ka qabtaa, muxuu ka qabtaa dawladdu? Baanu leenahay, waxaanu leenahay cabashaha naloo fidiyo, waxaanu leenahay haddii baydinkeeda leeyahay hanala hoosa naloo eego masaakiinnimadayada, iyo inaanan danhaynin, iyo inaanu dad yaroo maxaa soo waxaa dee kala maamulo u nahay dad kale ku quudiya ay gacanta ku haysano.